السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي ما بدن كلن تونا سنكون سو دواد برنامج كنا فنكي عالم محاكا عصب فضلا داود دي اتي صاحب نو عصب جنال كان سبسكرايب نو صار صاحب بدا جوجت دنا وحير مقال كنا شير غرايا وحي مركو ود كبلا وانا شيكو ين كدب عنن كاس يو اس بوكس سبس كدي مركي فيلين سبايدر مان درجة عصب او غار وحان او صوره غش هل بليون او دولار كمريكا انو كسو خري سوق العالم كو كليه aydaan xisaabta lagu dareen gudaha Mareykanka sidoo kale filimka Tom Holland hoggaamiyay waxa uu soo gashay todobaad oo gudaha Mareykanka saareen lix todobaad oo kamid asiga hoggaanka hayo wiiga indhigaan ugu dambeeyay gudaha waqooyiga Ameerika wuxuu ka soo xareey $12 million Mareykanka Spider-Man No Way Home wuxuu ka faa'iideysanaa film weyn ma soo baxay saadartay marka ayada COVID-19 ama Omicron virus laga cabsanaayo meesha waxa uu noqotay firaaq filimkan aan la gaari karin saadartay waxa uu soo gashay todobaadkan in laga daawado 3,605 tiyaatar sidoo kale tan halkii screen wuxuu ka soo xareeyay $2,903 Mareykanka hadda mashruucan xisaabana gudaha Mareykanka wuxuu ka soo xareeyay officialka diiwaan gashan $7,309.9 Mareykanka waa filimka afraad ee taariikhan ugu lacagta badan gudaha Mareykanka wuxuuna baacsanaa sidoo ku soo qaban la Avatar oo ku jira kaalin saddexaad kaas oo dabcan gudaha Mareykanka soo xareeyay $706.9 Mareykanka sanadii 2009 laakiin Avengers Endgame iyo Star Wars The Force Awakens ma gaari karin labadaas filim sida muuqata Spider-Man No Way Home sababtoo Avengers Endgame wuxuu soo xareeyay sanadii 2019 $800.4 million Mareykanka waa gudaha Mareykanka oo kaliya halka Star Wars oo la daawo sanadii 2015 waa qaybta loo yaqaan The Force Awakens ama qaybta todobaad wuxuu soo xareeyay $936.7 million Mareykanka labadaas marka record waa safe laakiin Spider-Man wuxuu bursanaa soo qabashada Avatar filimkan sidoo kale tan suuqada caalamka wuxuu ka gaaray new milestone ama darajo cusub oo $1 billion Mareykanka ayuu ka soo xareeyay mashruucan director Peter Parker oo gaaray darajadan wuxuu gaaray ayadoo aan laga daawanin suuqa caalamka ugu weyn ee loo yaqaan China box office-ka haddana ganacsigiisa guud dibad iyo dal wuxuu maray Spider-Man No Way Home $1.4 billion Mareykanka in aqal kaalinta labaad waxa ku jira todobaadkan US box office-ka filmka dabcan cabsada badan Scream 5 ama Scream oo taxanay shirkadda Paramount iska leedahay wuxuuna soo xareeyay $7.4 million Mareykanka todobaadkii saddexaad wuxuuna sameeyay hoos u dhac gaaray ilaa 400,000 mashruucan wuxuu ka faa'iideysanaa firaaq ka jira gudaha Mareykanka kani hadda wuxuu noqday filim guuleysta weliba hiid ah sababta gudaha Mareykanka saddexdaad wuxuu ka soo xareeyay mashruucan $62 million budgetkiisana waa $22 million Mareykanka sidoo kale tan markii lagu daray ganacsiga suuqada caalamka gaaray $44 million Scream 5 haatan wuxuu maray $106 million Mareykanka waana hubanti taxanaa in la sii wadi doono dhinaca kale kaalin saddexaad waxaa ku jira filimka Sing 2 oo animation ah mashruucan BG Raiderka waxa uu soo gashay inuu weli ganacsi ka sameynayo gudaha Mareykanka wuxuuna soo xareeyay $4.8 million Mareykanka iyadoo laga daawanayo 3,400 tiyaatar filimkan animated cartoonka haatan gudaha Mareykanka wuxuu ka soo xareeyay $104 million Mareykanka Sing 2 sidoo kale tan suuqada caalamka wuxuu ka soo xareeyay $103.4 million Mareykanka tirsigiisa guud lix todobaad markii la isku daro mashruucan dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay $207.9 million Mareykanka ama $207 million Mareykanka kani wuxuu noqday blockbuster waana filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay cartoon ah ama animated ah oo la daawado tan iyo saameyntii COVID-19 waxaan iska leh shirkadda caanka Universal saaxiibada qiimaha badan gudaha animaana hindiya bushba in baadi maha filimkan waa iska socdaa wuxuu sameeyay achievement aan caadi ahayn haddana si official oo muran la'aan waxa lagu diiwaan galiyay 100 crore nadiif inuu ka soo xareeyay gudaha hindiya gaar ahaan waxaan ka hadlaynaa qaybta afindiga oo kaliya week indigiisa waxa uu soo gartaa wadaash qaban inuu haatan ka faa'iisto todobaad oo wuxuu soo xareeyay saaxiibada qiimaha badan lacag gaalaysa 2 crore iyo bar weliba axadiis todobaad filimkan cirku galay maadaama uu soo xareeyay 1.4 crore shabakada box office indigu xaaladda kan oo kale lama arkin weliba ayda tiitiga laga daawanayo waxaan ka sameynayaa qaybta afindiga lagu daawanayo laakiin ogaada waxa ka jirta hindiya firaaq aan caadi ahayn tiyaatarada oo iska furayeen xitaa dalhi dibal loo furay filim soo baxay malahan taasa ka dhigta marka bushba in weekend customer-kii laga gaaray sabti ahad ganacsiga staroka uu sameeyay sida hadda official-ka bushba lacagtu soo xareey waa 100.3 crore sida ay shaaca ka qaada shabakada box office hindiya waxa cajiib filimka bushba qaybta afteluugu oo xayisiin balaan loo sameeyay oo home market-ka lacagta nadiifku ka soo xareeyay waa 115 crore halka dabcan qaybta afindigana haatan ka soo xareeyay 100 crore oo nadiif ah ayadoo aan wax xayisiin loo sameyn xitaa hadda xarunta Hyderabad waxa leh qaybta afteluugu cidda wanaagsan ma lahane qaybta afindiga bushba raj ayaa aad iyo aad nagu raaxaysanaa markii Allu Arjun wuxuu ka faa'iideystay xaaladaha hindiya ka dhaceen laakiin waxa leh bushba wuxuu gaaray milestone caadi ahayn waana dabeecadaha lagu yaqaan film daawadayaasha hadii ay ka helaan meesha ugu sareysa gaarsiin kara markii Allu Arjun hambalyan leenahay banistaarkan oo filimkiisa bushba haatan 100 crore nadiif ah
قيبت أفندي كسوحري صاحب هذا قيمة بشرة مركي أنفرنا جناح سجس الجديد إيه دل مرة البوحة كوا قيبت أفندي هذا أنا وحمر على عقد رسمي على صوت دابع على مركي أنفرنا جناح سجس الجديد وول وارجروس وحلو يقانو سدح بقول أفرت نزديت كرار وسدح بقول كونتن كرار وكتل لا بدنا إلا وحلاقيه سدح بقول لحد كرار إنه جار جناح سجس الجديد إيه دل قولي عجل ذا قيمة السامية وحكي لهم بقول سديت كرار الشرق مركو هرنو حالا غيرو فيلم كان بقول افرتي اللي حكرار دي بنو اسو علشو هاد صدني افر كرارو حالا غيرو برافيد ايه سداس ايو كون نقض بشبا سوبر هيد وين بل مركان انسو قادنا بنقا راجو او سوبر ستار كان كان نغر جونه غاميه كي يسوكر ويلكي سنغا جتنيا مشروع عن وحسان الوينه تلوغ طبعا يتضم مود لكن ولي ما اسن اصول تقلم انه هي دمستر النقضه 17 داي سدهات ان ديوان غشن صاحب هذا قيمه بدن فيلم كان تلوغ وكسو حالي كونتني اللي حكرار قليه عجل ذا قيمان الساميه وحكالم صدني افر كرار كان عسي سجود دبت ادار مكي لسكو در بن جراجو هدا و عمرها لحدن سدح دبي صدني شن كرار قليه عجل ذا قيمان الساميه وحكالا صدني تدبه دبيع تدباتني كو كرار فيلم كان دبعا وحكا قد مسدو هي دمستن كنا قلنا هل لبيع لاتن سغال كرار او كلي سادرت فيلم كان و غوليست و سمي هيد و هو دغلما سدو هي دمستن كنا قلنا هاي صاحب هذا قيمه بدن ان سو قادن توداي ان هيستوري مانتو كلا تاريخان لي بوليوود كشدنت ما انا وح كرار لهاي مال مانتو كلا وح صبح فيلم كي اريا بار او جيك شرف في منيش كرار له جاميال كاهين فيلم كان نحو نقطه مشروع بربر ديساستر اه وحانا دبعا ديوان غش ان لا داو سدني كودي جنايو كون سغال بقو سغاشنا تدبادي اسيغو سو خري لبا دبي عفرتن شن كرار وحالو قرش غري سدح كرار يبر اريا بار قريا عجر ذا قيبين ساميها وحي كيلا سغاشنا شن لك يبر سدو كل نحا تيك دو غوستين فيلم كان سدح مليان سدح بقول لحين تدبا كون قفود لعقتي لبا دبي عفرتي شن كرار او كان اريا بار مدهات لغ جو داوداش قفد شن لبا تنسن كدب waxay u dhigmataa 33 karoor sidoo kale maanta kale waxa soo baxay filimki la amaanay ee Saif Calqaani soo kale taabo iyo gabadha lagu magacaabo Aaliya Frontwell isugu kan waliba Aaliya F ayaa filimkan lagu soo caanbixiyay inkastoo falab uu noqday laakiin reer magaalka filimkan si fiican ay kaga helan todobaad kale duwana maslax ayuu saarna jawani jani mana ka hadleyna wuxuu soo baxay 33 Janaayo sanadii 2010 wuxuuna soo xari 44 karoor bar ayadoo lagu qarash gareeyay 34 karoor filimkan xisaab reer magaalka lagu talagalay qoliyaha ajirada qaybahan saamiyahan waxa kaleen 11 karoor sidoo kale tan waxa tigid ugu soo hal milyan 600 kontan 3 kun qofood marka film fiican uu ahay waxa laga yaa marketing ka oliitay iyo soo kale saf calqaano haatan awood leh inay kanta falab inuu noqdo ugu dambeyntii maanta kale waxa sabab filmka lagu magacaawan by 2 oo dabcan producer uu ka ah abhi dol asigaan hoggaamiyay ka noqday filmkan waka burburay wuxuuna sabab sidani koodi janaay sanadii 2014 asigoo soo xariir 2018 karar wuxuu ku qarash gari abhi dol 22 karar malaha lacagtu wees idil filmkan uu galiyay oo ka burburay abhi dol filmkan jab xoogana ka gaaray 1 by 2 sidoo kale tan qoliyaha cadaalada qaybahan saamiyahan waxa kaana filmkan hal 2018 karar waxaan la sameeyay gabadha lagu magacaabo Britti Desai oo ay mar saaxiib ah aan jireen sidoo kale tan filmkan waxa tigid goosteen 270 kun qofood bal markaan aan soo qaadanay sheekooyin kooban waxaan si gaar ah soo qaadan karnaa Megastar Salman Khan oo soo gabagabay barnaamijkiisa Big Boss 15 finale ugu dambeeyay ay aadam amarka ugu horeysay hambalye arooska u diray Katrina Kaif iyo sayegada Vicky Gushal Sallu wuxuu yiraahday waxaan hambalye u diraa saaxiibteedii ugu qaaliga ah dabcan waa Katrina Kaif oo shaqo wadaagayeen sidoo kale hadda kor jacayl u dhaxmaray saadartay marka odaga waxa laga sugay in dabcan hambalyadan uu soo diro wuuna soo diray oo Katrina Kaif iyo sayegada hambalyada ay ka sugeen hawada uu soo marsiyay sidoo kale weekendigan barnaamijka waxa qayb ka noqotay xidigta caanka dabiga abdukaan filimkeeda gaariyan xayeesin balaaran u sameeyay maadaama daawadaash qabada 12 bisha Febraayo filimkeeda laga daawan doono OTT ga gaar ahaan barta loo qaan Amazon Prime Video dabiga abdukaan aydan halqadii ugu dambeysay ka soo muuqatay sidoo kale saaxiibada qiimada winner ka ama guuleysta waxa noqotay sanadkan gabadha lagu magacaabo Jaswi Barakeesha ku guuleysta Big Boss 15 ugu dambeeyay ogaadana barnaamijka ama barnaamij reality ah oo dabcan tartamayaasha qoral lagu hayo mabiin kastana waxa sameeyay xujeeyin kala duwan ka qayb qaataan mar walba waxaa la dareemaa shakhsiyaad kala duwan ilaa ugu dambeyntii wanaad laga helay waana barnaamij madadaal dhameystiran leh oo aad loo jecel yahay TV-da laga daawado Salman Khan dhaxdhaxaadii ka yahay xalqa kastana waxaa ka soo muuqdaan jilayaasha caanka ee Bollywood ka ah oo ku xayeystaan dabcan aflaantooda kala duwan marka guuleysta waxaa noqday gabadha lagu magacaabo Tajaswi Barakeesh sida officialka ee tiimka dabcan Colors shaaca ka qaadan ee Salman Khan saaxiibada qiimaha badan sheekooyin kala soo qaadan karno xaqiiq ka ah dhankaas ee talugo filimkii la wada sugaa Vim Lanayag hoggaamiyay Power Star Bowen Kalyan sidoo kale uu ku heliyo saaxiibkii Islaana Dugubati mashruuc aan u baaqday waxa la daawan laashay laa tan bishan Febraayo laakiin waxa la leeyahay cilad farsamo jirta awgeed tiimka filimka waxa uu go'aansaday dib inuu u dhigaa mashruucan ayagana shaaca ka qaadano xilliga la daawan doono laakiin waxa u badan tahay in la daawan doono kooda bisha Abriil ama todobaadka ugu horeeya bisha Abriil ee sanadkan la daawan doona filimka lagu magacaabo Vim Lanayag saaxiibada qiimaha badan guud ahaan barnaamijka ku lug wadaagayna sheekooyinka xisaab badan ee fangi caalamka maxaa ka cusub intaas aan ku soo idleynana fadlan daawad hadii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan subscribe ino saar saaxiibada joogtooda oo xira muqaalka no share garee oo ku maasantiin daawashadina assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.